Biyuhu waa aasaaska jiritaanka nolosha bini'aadamka, dhirta iyo dhulkaba. Faa'iidooyinka biyuhu ay leeyihiin nolosha adduunyada ka sokow waxaa kale oo ay sababi karaan khasaarooyin fara badan oo naf iyo maal leh. Waxa ayna ka mid yihiin waxyaabaha dabiiciga ah ee Ilaahay ku irsaaqay koonka, kuna waraabiyey wax walba oo nool. Barakaca ka baasa waxa uu ka mid yahay barakacyaasha degmada Doolow Soomaali ee gobolka Gedo. Dadka ku dhaqan ayaa muddooyinkan waxay cabasho xooggan ka muujinayaan biyo la'aanta soo food saartay, iyagoo sheegay in aysan haysanin biyo ku filan. Aamina Cabdi Bakaal waa hooyo ku nool barakaca Kabaasa ee degmada Doolow Soomaali. Waxay sheegtay in ay haysato caruur yar aysan aadi karin webiga. Waxaan deganahay Kabaasa xaafadda Barakaca, balooga 8-aad baan deganahay. Waxaan dhibaato ka cabanaynaa oo barbaleen nagu soo siyaadeen biyo la'aanta. Biyo ma haysano, webigii ma aadi karno, caruurteenii anagii ilma mujuqanaysanaa yar yar. Qaadi karna biyihii webiga waa dhooqon, waa wasaq, dad baa gelaya, waa la iskaga saxaroonayaa, shuur biyood baa laga qaadayaa. Dhibaatadaasaan ku nacnay, ceelkiina biyo ma leh. Hay-adaha gargaarka fidee caalamiga waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg nagu soo caawiyaan qaybta biyaha. Dhibaatadaas weyn baan haysata, haddaan nahay dadka barakaca ku nool. Dhanka kale, Maxamed Cali Isaaq waa aabe, wuxuu daljir u sheegay xalay reerkiisa in laga shidin wax dab ah, sababtuna ay tahay biyo la'aan soo food saartay gurigooda. Barakaca oo degan xaafadda 8-aad, dabka maantana haysta waa dab ballaaran. Biilaanta reerka xalay waxay uguma karaynin biyinta la weyn. Ceelasheedha waa naga wada hadlaysinyiin ciidaas ama falka ii caalamka iddi wax noo tarar karta. Waxaan ka rabnaa inay na gargaaraan. Biyaha unbaa laga hadlayaa, raashinkan waa la mad, waxaan webi ma gaarin. Dan yaraanahay, nin halay qaday webi ma gaarin. Waa naga fog yahay ciidaas ama falkii caalamka. Waa in gargaar bani aadamnimo aan ka hel. Sidoo kale, Muslim Cabdiraxmaan Cali oo ah hooyo ku nool barakaca Kabaasa ee degmada Doolow Soomaaliya oo daljir la hadashay, waxay sheegtay sida tan. Maanaa qaxootiga degmo biilaanga jarta iyaala kabna waguna manbaha korna iyaalka danka dhaafla umale wa isku rooga danka dhaafla dan shaqay umale maadaama ilmo iyaala la qabo danka dhaafla umale biyahay maadeen dadki soo daynaan lacaga xabnaa soddon bishii qaadanayaan. Si kastoo ay ahaataba, barakaca Kabaasa ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa ah kuwo ku rajo weyn mar un inay helaan biyo nadiif ah. Cabdullaahi Maxamed Xaamuud, warbaahinta Daljir, degmada Doolow Soomaaliya.